casha sharaftan oo lagu dhiirigelinayay dhallinyarada waan awoodnaa oo qayb ka baraaruga dhallinyarada oo ka socday bilihii u dambeeyey gobollada Puntland. Waxaana soo qabanqaabshay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Cabdullaahi Siciid Caarshe Dhaqaaje. Dhallinyarada waan awoodnaa oo ka shaqeeya bilida caasimadda Puntland ee Garowe. Gudoomiyaha dhallinyarada isxilqaantay ee waan awoodnaa oo Muulkhaar Axmed Cawad ayaa ugu horreyn sheegtay inay dhallinyaradani tahay dhallinyaro isxilqaantay oo si mutadawacnimo ah dhulkooda u nuurinaya. Ololaha waa awoodnaa waxaweye dhallinyaro isxilqaantay oo waxaweye ka faa'iidaysanaysa fursadda markaa haystaan. Haddii 30 sano ka hor ahaayeen dhallinyaro dumiyaal, 30 sano kadib waxaan rabnaa dhallinyaro inay noqdaan dhisayaal. Waxyaalaha ay ka shaqeeyeen waxaweye bilicda, quruxda, u gargaaridda dadka tabaalaysan markaas meesha ay ku nool yihiin caawa caasimadda Puntland. Waxaan rabnaa caasimadda Puntland inay noqoto caasimada tagtarta caasimadaha Afrika. Waxaan kaloo bogaadinayaa isxilqaamayaasha dhan ee ka jira Soomaaliya ilaa Muqdisho meel walba ka galay. Waxaan rabnaa inaan soo celinno barnaamijkii Soomaaliya ee ahaa iskaa wax u qabso oo dhalinyaradu aaminto inay dalkooda dhisan karaan oo siin karaan iyagoo markaa ka madax bannaan gacmo shisheeye. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Cabdullaahi Siciid Caarshe Dhaqaaje, oo khudbad ku qutunta dhiirigelinta dhallinyarada ka soo jeediyay goobta, wasiirku wuxuu sheegay in dhallinyaradu iftiinka waddanka ay tahay. Waxaan oran karaa dhallinyaradu waa seef laba af leh, dhankii hadba loo adeegsado looga faa'iidaysto wanaag iyo xumaan intaba. Marka aad baan idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan oo aad isugu tashateen oo aad u garateen inaad dadkiina dalkiina ugu shaqaysaan, wanaag ugu shaqaysaan. Waxaadna ka nasiib badan tihiin kuwa badan oo arrintaas aanay ku jirin oo aan fekerayn amase waxyaalo kale oo dhan kaleto oo xun loo adeegsanayo. Mar haddaad isku tashateen idinkii garateen wanaagga dadkiina iyo dalkiina waxaad u qabanaysaan aad garateen, aad baad u mahadsan tihiin. Jasaakallahu khayr baan leenahay. Akhiriya adduunna akhirana wanaag baa helaysaan iyo xasana adduunkana wanaag baad helaysaan. Wanaaggiisa ka shaqayno innagaa dalkeena loo soo baratamaya, loo soo ordaya. Marka jawi aynu ka dhigno idinkaana ka dhigi kara. Waxaan kaloo marka aan rabaa inaan idhaahdo aad baad wax uga nasiib badan tihiin qolyo badan oo dhaqankeenii suubanaa iyo diinteenii ka tegay. Idinkaa la idinka rabaa dhallinyarada kale oo badan oo dhaqankooda ka tegay surwaal gabana saa ugu dhigana hooyo iga simiyaa loo bixiy saa ugu wada dhagan iyo xaq iyo dhafoorada halka la saxiirayo waxyaalahaas oo dhan waxaa laga rabaa idinkaa la rabaa inaad ka waanisaan. Ugu dambeyntii, dhallinyarada waan awoodnaa ayaa ashaada sharaf gudoosiyay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.